jaalis aan siino dadka wax duubanaya kaamirmaanada inta yar ay wax duubanayaan jaalis aan siino fadlan dadka aan waxba duubeyna waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan wax yar inta kaamirmaanada ay duubanayaan kaamirada gondhowna waxaa soo galayo fanaan nagu qaali ah fanaanka reer Nairobi xidiga reer Nairobi Xasan Gantaal ayaa soo galay. Xasan Gantaal, welcome. Hadda koor ciyaar oo CK aan u dhigeyna waxa dhacday. Buumi waxa watay iyo fanaanadeeno. Adnaana markaas goor xataa loo lidi. Buumi markuu waxa iga sii rabeen. Fanaanada xoog iga siibtay. Markuu fanaanadii marka buuma ay way ugu tarrabaan ordaan. Ana ordaa TikTok hata ku aragtay mishay kale. Ama taxaa. Mid xijaabka dhaxda. Ala ii saaray ana ordaa. marka xamar taas ay ugu yaabanayd marka Kenyan waxa isdhahay maadaama xamar oo xamar marka koofiyan gashta marka koofiyada qofka si fiican ma yifahmayno waana socod boobsiina marka socona sida caadi ma socdaa sida caadi u socotid mid kale xafladaha iyo balooniid meelaha la dheelo markii balooni la dheelo ciyaarta xamar ka hadlaa mugta intan waa ka hadlaa balooni marka ciyaarta saas u dhamaato ma joogi karno waxaa la yaabaa dharbaashin ay ugu bilaawato marka inta dharbaashin ugu bilaawriba balooni marka saas loo bacab fakata macnaha fadaarta gadinaano protocol camal cina maaragtayn madaxda markii oo labada oo iskuurkii adoo socdaan way ordayaan wax kale maaha waxay ordayaan waxaa waay qab waxay ordayaan waxaa waay lacal qof oo wuxuu samayn karaano soo orday marka ninkii cufug soconaano marka sheekadaas xamar waay mugtay oradka Nairobi maska waaxigta in koofiya bal ifaamo way markano meeshaan Nairobi aan joogo laakiin magaalada aad u shintaa dadka saas ay buuxaan waala buuxaa warbaxaan ku dhahay wareerni xataa waa gaduud dad badan oo marar kugu dambaysay ku arkay magaalada warni oo xamar oo dhan dadkii qof kasta aan socdo leh xamar leeyahay abu afnaan saaxibkay horta saaca malaas da meeshaan wax soo haray malaa ya ustaad korontii marmar asoo soo dhuumana oo yurwe ee dugta xamar koronta marmar waa soo dhuutaano yaa qosni shaafto waa laakiin maalmo la wada soo gudeen suuqa hotel Bali oo wada dhigiyay taas ka jawaab waa saxo fursadana kaga faa'iideysaa xasan degdeg xasan toob oo beeniyay dadka commentiir ii soo qoreen facebook yar soo qoreen xasan toob hotel qaali ah la dhigiyay saxo waa hotel qaali ah la dhigiyay hotel hadda aad tagna waa jikale palace hotel oo ku yaala sleep 2000 aan hoteelka aan ugu leedahay xafladan hoteelka ka dhacday waxaanu di arwaan aan haysan diyaar ma tuulin ah xasan toob caawinaan ka dhaansi gareyno diyaar ma tuulin asraf fadlan marka xasan toob waa fadhiisa kartaa qodobada waa u soo laabaneena heesaha ayaan galeena marka qof walba meeshiisa ku noqdo dadka wax duubanaya oo kaliya hadda agnaadaan يا أبي دقوي حشمي وقداري كوينة دقانتي قلت بأس وليك ويرتك قعلودة دبيوه قعلودة ويرتك قعلودة دبيوه قعلودة حمر قوي حيدة It's a good one to know what it is. Get a fella.
أمر قلتي قبلها صومالي قرو شافي عنيرو وعكارو قرسا قرح لما قلتي قبلها صومالي قرو شافي عنيرو وعكارو قرسا
واهل مام حسن قتال حسن قتال وحاج لي أنا جرير مخدشها وح أنا جا عن ويرد مركل رعي الوير سجاش يكود يعني شتى مخدش هذا بورا ده ما كل شتى مركل هذا شنبيل أنا جرا حمر لكن أنا شنبيل حمر لكن أنا جوان كي مركل لكن إلا يهد حمر الجوع مركل عيال حمر خبيل معقول حسن قتال إماضي مجال هذا أكل كعني وأهيلني فنانت رير مخدش حتى أهيلني مرك ما أنت وح أقوم إلا فنان كله إنه سو استاجن وابوسين برتو كرتين أو العزومي لكن حسن قتال أي أبال وجوه هيا أبال كي أن حمر وسوا كلني أيو هنيروب نوبدي حتى يروب هذه حتى نيروب هذا أن تذكر أبال كي يقال مقلوب دون صاحبتي وكم سنتين أبال كذي قشين أنا ما سنتين